صباحي وعد عيد هرا أما ساعة ودار النهار وسي صباحي وعد عيد هرا أما ساعة ودار ولين هردو هلو ذي دنتا ولين هردو هلو ذي دنتا سيداد كوهشان ولين هردو هلو ذي دنتا ولين هردو هلو ذي دنتا هداو نزيب روما ريكا بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ قصتي اللمانتين بق ومركلي برامشكين أرورياد الصباح وناكسن برامشكين أرورياد الصباح وناكسن يحبنا هذين كهينا وحكم ذا سديد عادو كدبر كراء وكاهر استاج كرينا تهدف كعند نلش كله ده هاي قادو سدوك له وحن برامشكين كهيا حبنا كهالليسا كوب أنت مورالك ينيد وناك المها كان أنت مقلك هسه دبع سنة برامشك هذين كهينا وحكم ذا وذا قرتين إيه بهون حارست عدك دبع سن إيه هبلكي وينا عمر نور عبد الله يهستي شمار وحات كجبو كنتم تبرنامش كنا صباح وناك سن ترمادي وعرابا أخيارتنا دقيستاي مركلة صباح وناكسن قرمدة كوبادة عن ديها يانا وحان كسو قادان دو ناسيديد عادو او دبر يسيتو كوكو نقون كرا هدية آناد كاديران او كاهور استاقي كرا إناد قادو هدف كااد نلرشا كاليد هاي إردقيس وناكسن سيديد عادو دبر يسيتو كو نقون ييناد هورا وكا نلرشا كسميسو عادو ينكو وحاي دقيستو كلا بحان كوتوغن يقار تبن كوتوغن واقار سامين وناكسن كله إن هاد قادو هدفكا قود إيه عالليه دهاي إنتا هاد دونك قود كيسا جوكتو كوة كالاية تفنا واقار كود دبرايا كونة ديدة إيه إنا دهور مرسا مايسو ساندقيستي وقا ديرانو عادو ينكيسكو هور قود بي إنا هدفكينا قادنو وإنا انكا ديرانو سيديدين عادو شبكة دالبيان أو أي صودا بعضي waxa ay ugu horeen ku bilaabay saacadada koowaad in arrimaha aad ku fashilanto ama aanad sida ugu wanaagsan u qaban aad cid kale mas'uuliyadeeda dusha u saarto turantirooyinka ku soo food saaraya waxa ay muujinaysaa inaad tahay qof mas'uuliyadda u taaleysaga laga doonayo abeer dareeya hadii aad cid kale mas'uuliyadeeda aad ku riixdo waxa ka dhalanaya arintaas inaad ismoodsiiso inaad tahay qof aan gafin oo xilli iyo xaalad kastaba toosana ah عقبتنا كنا قنا يسا إن عاد حل الرديسو حالتها قبل دعليا إيوايها دون وطو سيدو كلا إذا إنت دادك كلا وحي عقبت كتاهي إن عاد عشر كبرتو خلاداتك عاد سميسو عدد الله بعدنا وإن عاد اسبربر ديكتو دادك كلا أو عاد نولوشا دا كو عبرتو نولوشا دادك كلا كو حيران عبورتو إيه بويني وحا عادك عركيسا إنقف والباو غارني مديسا ليهي أو عانو qof kale waxba la wadaagin waa halkii abwaankii samatar baxnaan oo kaga lahaa gabay kamida ayan ka soo qaadano meerisi kamida akku dunida ur wada dhasha qaarba ayn yahay hada garo oo waa laba hooyo wada dhashay ayaan waxba lays kugu darin iska daa dad kalana hadii dadka kugu xeeran qaarkood ay xaqiijiyaan guulo nolosha guulo waaweyn oo nolosha ah ha isku arkin inaad tahay qof ka hooseeya hana murugoon maxaa yeelay geediga nololeed maxaa yeelay geedigaaga nololeed waa ka duwan yahay ka dadka kale dadaalka iyo dardarta aad ugu dadaalka iyo dardarta aad geediga ugu jirto hadafkaaga si aad u gaadho marna dadka kale ha barbar dhigin
culimada falanq culimada la fagurta majal kan ku saabsan horumarinta nafta iyo kobcinteeda waxa ay ku doodaan marka kaliya aad isbarbardhigto isbarbardhig ku sameeyayso marka kaliya aad isbarbardhig sameeyayso waa in aad ahaata halkii aad shalay ka soo ruqansatay iyo meesha aad joogto marka aad isbarbardhigayso caqabada saddexaad ee ay sheegaan waxa kamid ah kalsooni darro kalsooni darrada aad naftaada iyo awooda aad ka iyo awoodaada aad ka aaminsan tahay albaabka koobaad ee fashilka laga galo ayay ku tilmaamaan culimada kasmada horumarinta bini'aadamka wax ka qorta inaad iska aaminto in lagaa garaad badan yahay oo aanad samayn karin ilaa wax laguu sheega mooye islamarkaana aad caadaysato hoos u dhigidda awoodda kugu duugan waxa ay tilmaam u noqonaysaa inaanad hadafkaaga ka dhabayn waxaana ay sheegaan xaaladda aad ku sugan tahay xaaladda aad ku sugan tahay iyo waxa aad doonayso inaad gaadhaba cid kaaga aqoon badani ma jirto ee waa inaad kalsooni iyo doonis bir ah la timaadaa si aad loolanka iyo halganka guul kasta oo la gaadho ka horeeya uga gudubto qodobka kale ee lagu sheegay daraasadda inay seeto iyo dabar kugu noqonayaan inaad horumar samayso waa inaad ku liidato sida loola xidhiiro dadka waa caado iyo naq caqabad kugu noqon karta waxaynu noolnaa xilli noloshu deg deg iyo isbeddel weyni uu jiro waxyaabo badan oo inagu xeeran waxaa ku socda is-cusboonaysiin oo ay wadato farsamada casriga ah ee xilligan aynu noolnahay si aan tareenka farsamada casriga ah in kaaga tegin waa inaad kolbo korisaa oo kobcisaa aqoontaada guud sidoo kale caadada dib u dhigista hawsha kuu taal hawsha maanta hawsha maanta qabyada kuu ah oo aad berri u dhigtaa waxay noqon kartaa caado haddii aad qabatinto kaa dhigi karta qof riyo maalmeed runta ka dheer la nool ma jirto dhegayste ma jirto dhegayste cid inaga mid ah oo haysata damaanadda ah in ay berri gaadhi doonto ee waxa ay taladu mar kaste inoo suuban tahay subaxa aynu joogno subax kaste oo ay cadceeddu inoo soo baxdo waa hadiyad dhanka eebbeweyne inooga timid oo aan wax badan xaqiijin karno iyaduna caadada kale ee aan qormadan ku soo qaadanayno waxa ay culimada kasmadan gorfaysaa ku tilmaameen caadada inaad ku aragto qofka keliya ee garasho iyo garaad sare leh dhegayso oo qiimee ra'yiga dadka kale ee waxtarka leh waa halkii uu ka lahaa abwaanka weyn maxamed ibraahim muursame hadraawi tixdiisa af ku siran isagoo inoo tilmaamaya inaanay garashada iyo ogaalka iyo aqoontu qofna xeradiisa ku dhammayn waa kii abwaanku lahaa isasiinta taad iyo anigiyo anaa huba runtu kuma idlaato ikhtiyaarka gaarka cidi kuma ahaatee qof iskii ismahadshaa maba jira adduunkee asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalka haddaan xubintaasi intaasi kaga soo laabano iminkana waxaan makiinada inoo saaran akhyaarta nidhegaysatay mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idinku talagalay waxa codkiisa laasiga idinku soo gaarsiin doona hobalkii weynaa ee baha u naxariiste cumar nuur cabdulle iyo heestii jamaad ee aan idiin kala baxo ar kimi usana ya
xubinta labaad iyo barnaamijkeena aroryada subax wanaagsan waxaan idinku hayaa dhegaystayaal qorma aan idinka diyaarinay ilaalinta moraalka iyo niyad wanaagga ilmaha iyo saameynta uu ku yeesho timaadada ilmaha. ilmuhu waa hadid qaali ah oo ilaahay bixiyo, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo moraalka iyo dareenka maskaxdiisa. dadka iyo deegaanka ku xeeran ilmaha ayaa u geysan kara moraalkiisa dareen ku dhisan dhaawac oo uu la dhibaatoobo. xasuusta iyo maskax ku haynta ilmuhu waa mid in badan ka badan midda dadka waaweyn. dhaawaca soo gaadha maskaxdiisa ayaa saameyn ballaadhan ku yeesha korriimadiisa iyo la dhaqankiisa bulshada. ilaalinta maskaxda ilmaha ayaa ah mid waajib ah maadaama ay saameynteedu aad u ballaadhan tahay. dhaawacan ayaa noqon kara mid ay sababeen dadyo u kala duwan kuwaas oo saameyn ku leh. waxaa ka mid ah dadka dhaawac u geysan kara maskaxda iyo moraalka ilmaha, waalidiinta, macalimiinta, caruurta kale iyo waxyaabaha deegaanka ku xeeran ee uu ilmuhu la falgalo. canaanta joogtada ah iyo hoos u dhigidda awoodda ilmuhu waxay ku keentaa dareen xambaarsan, qoomamo, iyo inuu noqdo mid aan lahayn kalsooni ku filan lana nool cabsi joogta ah. ilmaha la nool waalid aad u dabeecad kulul amaba
أما أوح كبرتا معلن آمن سن دلك يعني أنت المها وحو نغان كرامي داي سن مسكح دي سوقان قارن سيدا عرورتا كالي لفلك هببك اللو داو عمورالك المها يا وحا كمدا عايدا عنانتا دلك يو يريد مقعيدا مبانا نيسها وسن شعلين مرخاتيو قديغا شدا حالدا وسن واتكي سن كرين المهو سيدا عقابتا مبادقالدا sidoo kale daraasada ayaa lagu sheegay inay saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelato ilmaha ay kala tagaan ama ba isfuraan labadiisa waalid moraalkiisa maadaama aanu ilmuhu helay naxariista labadiisa waalid oo wada jirta ilmi baaris la sameeyay ayaa lagu ogaaday in ka badan 80 milyan oo caruur ah in loo geysto dhaawac moraalka ah sanad walba meelo kala duwan oo ka mid ah dunida caruurta ku nool wadamada faqriga ah ama ba la nool waalidiinta ay hayntoodu hooseyso ayay warbixintu sheegtay in ay moraalkooda saameyn ku yeelato maadaama aan la wada dabooli karin baahiyaha aasaasiga ee ilmuhu leeyahay astaamaha ay dareemaan caruurta loo geysto dhaawaca moraalka amaba niyadda oo laga dilo waxaa ka mid ah inay noqdaan kuwo ka cabsada sheegidda waxa ay u baahan yihiin neebaanshaha magacyada ama banaanaysaha loogu yeedho isla hadal joogta ah iyo isagoo markasta aad moodo inuu mahadsan yahay oo isla maqan. waa tahay waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena aroryaad ee subax wanaagsan adahan oo kalena waxaa idinku mahadsalaamaynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aanu idinka soo xullo qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee raadiyo hargeysa waxaan idiin soo qabtay heesta ay sida talantaaliga u kala roganayaan labada hobal kiise xaaji aadan iyo cabdiqaadir macalin jubba waa heestii hadda garo waa filayaa in badan oo idinka midiina inaad aada uga wada heli doontaan barnaamijkeena subax wanaagsanna waxaa idina socodsiinayay anigoo subeer maxamed sheekh abubakara intaan barnaamijkeenu mid lamid ah ku kulmi doono aniga dhankayga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Sabu kumta, sabu kumta.
وقد درك كونه كلبه واشتبه جوه نكار ما هي ولو كتوني كلبه واشتبه جوه عنكي جاي وقر الشذي كوكي ونسيب كي هذا ترك كوستي كيغيو كرش دي كوكيو نسيب كي هذا سلط كوسي عايش كابين عايش كارو كرتاي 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 اي لقولو دي لقولو دي Can you cure that I see?
kiyo habenki gabal nacay bawaagi gadid kiyo dalaarti gudcur kiyo habenki gabal nacay bawaagi waa galaya booba waa galaya booba I'm gonna go to the hospital.